داوده كسر و شانل كيني سبورتيكا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بين وعن أول أكس صاحب يال ميل كاستوى دوني دكا جوكتان كسر وادا عيارة هي عاوة وارك يقودن بيكو بدا عكتوا نسوق هذا دونا يو كل أي بودس ليقو والله فروي مانتا والله والله عيارة يا هلان أرديكانا أرديكانا كما العليك راهي نيكا واس كفرنا غولكا نيكا وبديكا نلعليك رماها لكن لو قو سنة كلا بكو لاتنكو واسنت كي سوشيال ديستنسيكو galabtu maxaa meesha ka dhacay wari waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta maxaa laga leeyahay ciyaaraha oo dib u soo laabtay wiilkii nasiib darro ay ku dhacday maanta soo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu weynaa ciyaaraha Timo Werner markasta wali football leeyahay soo kale waxaan soo qaadan doonaa caawa Chelsea wali kamaan waa arin arinka Darren Martinez inkastoo Inter ay ku jirto Martinez arinkiisi iyo waxaan soo qaadan doonaa caawa warar kale oo weyn oo ciyaaraha ku saabsan subscribe ka noo saara channel ka saaxiibay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha habeen wanaagsan baan idinla saaxiibay meel kasta oo dunida ka joogtaan galabta busliigii baa la baasay wallahi waan arkayo baarbay baarash darwas ka baasha shay galabta ya ninki halan ayaa dhaliyay goolka furitaanka marka dib loogu soo laabtay bundesliga goolka furitaanka isaga dhaliyay waxaanu halan sidaa ku dhaliyay goolka ugu horeeya bundesliga laga dhaliyo tan iyo 12kii bishii marso oo ciyaaraha ugu dambeeyay galabta marka la isku soo laabtay wallahi gool buu dhaliyay halan halan ali dad ninka ma gool dhaafaya laakiin galabtu waxa dhacay iska jeer iska jeer la isku ma soo dhawaan kara ya waa social distance isaga oo ninka uu gaadhay dadka umaqd hore ninka dadka umaqd waa nin qatar badan markuu gool ku dhaliyay ayaa buu intu gees u baxay maadaama loo soo kala ordeen oo la isku iman karin yani ciyaartu isaga gali karin isaga ba iska yar heesay ya dance loo ciyaaray waa qorta dadka siiyay anigu cunug baahanyo ninka umaqd dhanga dhanga yahay warka laacib waa yaqay nigaana farti go gol bal haysta ninkan ciyaartu Real Madrid naas ka gol badan weerarka ugu ciyaara maalooda tii la sheegay weerarka Madrid 4 gol bay haystaan Haaland kaliya 4 uu haystay maanta uu dhaliyay Haaland ma had ka qaban kartaa weerarka Real Madrid oo dhan ninkan ka gol badan ninkan Madrid waa in isha ku hayso marka gol la yila Bundesliga waa soo laabtay maanta marka gol la dhaliyay ciyaartu isku meen soo dhawaanayno ya waxaan arkay Torgan Hazard oo ku dhahaya ninkala ku dhahay arkay wariyahay ha u dhawaani wariyahay ha u dhawaani ha u ordin yaqay hostel iska ma galay waxyaabo maanta arkay waxa kamid ah ciyaartu inaan markii gol la dhaliyay host iska galin yani social distance baa la sameeyay oo la isku ma dhawaanin sidoo kale keedka wal arkay ayuu afka u xirayay kulli ciyaar waa soo laabteen oo barani waa loo xiisay galabta Bundesliga macaan noqday ka war noqday ka war Bundesliga ya lagu waxa u maleeyneysa in meel yar oo la isaga tababarad u maleeyneysa ya tababar caadi lagu jiro u maleeyneysa ay taageer aan weeyaan garoonka laakiin Dortmund galabta kulli way fardhisay ki hadal la isla xataa waa cimaamatay Guerrero laba ku cimaamatay Torgan baan arkay isaguna dhaliyay goolkii furitaanka ba ciyaar Bundesliga markaa soo laabtay Willian baysan nasiib darro ku dhacday oo ah Giovanni Reyra wuxuu galabta noqon lahaa daayirkii ugu horeeyay Bundesliga ku soo bilowday isagoo jira 17 sano iyo 185 maalmood isagoo jira ayuu Bundesliga ciyaari lahaa maanta Dortmund buu ciyaari lahaa laakiin nasiib darro ku dhacday isku leynta ku dhaawacmay kadibna waxaa lagu soo bedelay ninka lagu magacaabo Torgan Hazard baa lagu soo bedelay oo gool caawiyay yaani gool la dhaliyay kolay marka labada ciyaartoy galabta waxay noqon lahayeen Torgan iyo wiil kale ee Giovanni Reyna ka oo dhaawac soo gaaray nasiib darro ku dhacday maalintii uu safar lahaa dhaawac baa hada gaaray buuna sidaan ku waayay labada wiil marka ee maanta Erling Haaland iyo Giovanni Reyna waxay sameen lahayeen record ah Haaland wuxuu ku dhashay magaalada Leeds buu ku dhashay Giovanni Reyna wuxuu ku dhashay Sunderland laba ciyaartoy oo halka ku kala dhashay Ingiriiska ayaa maanta ciyaari lahaa laakiin mid ka yar dhaawac baa gaaray marka waa kaayo kolay ciyaari waa soo laabteen oo Bundesliga is back Dortmund galabta waa madatay halana waana waalay arcunugaas dhanganagaha laacibsana waa kaayo caawa ciyaaraha sidoo kale waxaagu miisan kadib markii maanta aan u sheegnay maan inuu yahay ninka ugu dhaqsiyaha badan taariikhda hadrig kaga dhaliyay Premier League xitaa Europe cid isagu gaarta ma jirto ninka la yiraahdo Sadio Mane ayaa hadrig si dhaqsi ku dhaliyay isagoo u ciyaaraya kooxda Southampton Aston Villa ka dhaliyay marka daqiiqadu ciyaartu imar yani 2 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi waa 2 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi ayuu hadrig ku dhaliyay Sadio Mane Premier League uu kaga dhaliyo saasna wuxuu ku noqday ninka ugu hadrig dhaqsiga badan Premier League taariikhda xitaa marka dib u fiiriso ninka nin gaaray ma laha tusaale ahaan kala Roberto Lewandowski ayaa ah ninka rekordka haysta hadriga ugu dhaqsiyaha badan Premier League ka dhaliyay wuxuuna ku qaadatay isagu 3 daqiiqo iyo 22 il biraqsi marka ma gaari kara maani xitaa Serie A uu tag Kate Baldi ay ku qaadatay 5 daqiiqo iyo 19 il biraqsi ma gaari kara maani xitaa Balad dhanka iyo Isbaanarka Kevin Gamera ay ku qaadatay 4 daqiiqo iyo 43 il biraqsi marka maani nin gaar ma laha oo waa ninka hadri ku dhaliyay 2 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi marka maani nin caadi ma aha waa ninka haysta rekordka hadriga ugu dhaqsiyaha badan Europe iyo Premier League oo dhanba
caawa wararka ugu weyn waxaa kamid a Timo Werner waxaa la sheegay sanad kale ayuu sugi doonaa si uu ugu sii ciyaaro kooxdiisa RB Leipzig. Waxaanu ciyaartooga iska doorbidayaa baa inuu ku biiro Liverpool, ma rabi inaa ku biiro baa inuu ku biiro Manchester United iyo kooxda Barcelona. Marka ciyaartoogu waxaa la leeyahay 2020-ka wuxuu ciyaartooga damacsan yahay inuu Liverpool ku biiro. Liverpool ayaa hadda la dareensan inay hadda qaadan karin ninkan maadaama saddex wariyaan halis badan ay haysato. Sidaas daraadeed RB Leipzig ninka u ciyaara Timo Werner waxuu doonayaa inuu Liverpool ku biiro marka caabuqan karo Ferris dhinac uu maro sanadkan. Waxaanu joogayaa sanad kale uu joogay Realka Jarmalka xagaaga dambe wuxuu doonayaa ninka kan inuu Liverpool u ciyaaro. Marka ninka Liverpool uu ku dhacayo Liverpool baad u xiiseynayaa. Manchester waxa la sheegay inay soo mareen sanadii ugu dambeeyay falabyo xun baa soo marayo, balse maan lawad Bruno Fernandes baa laacib noqdayo bay yiraahdeen. Waa war naga tag bayraahdeen Bryankii aan kaysanaba falo buu noqonayo bay yiraahdeen. Marka Bruno Fernandes maalmad waa la yacni bandhigii hore waa uu dadku ka soo jiitayo Manchester ciyaartooy qaadatay falo buu noqonay, bal haddaba dib u xusuus 17kii falo ugu xumaa Manchester soo maray taariikhda kubadda cagta. Bastian Schweinsteiger baa ku jiray 2015-tii, Morgan Schneiderlin baa ku jiray isna falo ahaa, Henrik Mkhitaryan baa ku jiray, Diego Forlan baa ku jiray falobeeda Manchester soo maray, Calaberson baa ku jiray oo Falcao baa ku jiray oo Veron baa ku jiray, Dybai baa ku jiray falobeeda soo maray Manchester, Di Maria iyo Alexis Sanchez. Marka kolay Manchester bariyo hore kii u yimaadaba falob buu ka noqonayay, laakiin hadda Bruno bay ku nasteen waxay leeyeen war naga tag haddaanu Bruno falob naga noqonba. Ciyaaraha waxaa kaloo caawa ka mid a Juventus waxaa la sheegay inay go'aansateen Rabiot ay iibiso, Everton ba hadda albaabka u joogta baa leeyahay Angelotti wuxuu doonayaa inuu ciyaartoogu soo qaato, midna ma dhalin midna ma caawin ciyaartoogu. Juventus inay iibiso bay doonaysaa, sidoo kale Arsenal baa ka mid a kooxaha doonaya. Marka ciyaartoogu Juventus inay iibiso bay doonaysaa Premier League uu aad baa laga yaabaa. Waxa uu leeyahay Jamie Carragher, war Arsenal waa idin digayaa, Arsenal baa todobaadkan u dabaaldegaysay in iyadu ay tahay kooxda qura ee taariikhda Premier League aan beating ku qaaday horyaalka Ingiriiska. Waxaan toddobaadkan bogooda ku soo qoreen annagu Arsenal lama dhahe, Arsenal baan la yiraahdaa kula ar warkooda weyna, annagu Arsenal baan la yiraahdaa oo Arsenal lama dhahe yiraahdeen, magac L ka reeb yiraahdeen annagu Guldrestial man iyo L wa Lows. Marka toddobaadkan Arsenal aad buu dabaaldegaysay, laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay iska jira Arsenal oo rekordka ma haysan doontaa buu maalin maalmaha ka mid ah rekordkan waa la jibin doonaa wuu unbeaten kan. Warkan waa dhaxalka kaliya Arsenal haystaan, waxa jibi waa la waayay. Wuxuu leeyahay kooxuhu way ku dhawaarayaan sanad kasta inay jibiyaan, laakiin Arsenal waxaan u digayaa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah rekordkan waa la gaari doonaa. Waad aragtay buu sanadkan sida Liverpool u dadaashay buu leeyahay. Labada kooxood Liverpool iyo Man City baa ku dhawaaday rekordka inay jibiyaan, laakiin way gaari waayeen rekordkii Arsenal 2003-2004 ay sameeyeen. Balse Jamie Carragher wuxuu leeyahay Arsenal ay uma maleeyin inuu leeyahay rekordkan weligiin sii haysan doontaan. Liverpool baa ku dhawaaday sanadkan buu leeyahay, marna City baa ku dhawaatay, marba uu loo tagi doonaa buu leeyahay. Dhan kale ciyaartooga Bernard Silva ayaa sheegay in Pep Guardiola uu yahay mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Weli wuxuu sheegay waqtigiiga City stiilkiiga ciyaaraha weerar wuu bedelay buu leeyahay, wax kale wuu gadhay buu leeyahay. Waxa uu ciyaartooga kan Pep Guardiola intuu la joogo la qaaday City laba jeer Premier League, iyadoo xilli ciyaareed ay 100 ku qaadeen, xilliyada kale uu la guuleystay. Sidoo kale gool badan buu dhaliyay Bernard Silva, weerarkiisa aad buu khatar badnaaday. Marka wuxuu leeyahay kanu waa macallin aad u cajiiba. Guardiola buu amaanayay wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican all time ciyaaraha Premier League. Ninka yiraahdo Guardiola Bastid koob la qaaday kooxda Ingiriiska intuu la joogo saddexdii xilli ciyaareed la soo dhaafay. Caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Dali Alli, ciyaartooga Tottenham oo dhan min Harry Kane, Mauro tababarka ku laabteeno kolay waa ka Spurs way isdiyaarinaysaa iyo Premier League way soo diyaar. Ninkii xataa maalmood midida lagu qabtay xataa Dali Alli tababarku ku jira. Una Emery wuxuu leeyahay anuu ma doonin inaan soo qaato Nicolas Pepe ee dadka ayaga igu qasbu leeyahay, waxaan rabaa inaan soo qaato leeyahay Wolfred Saha. Marka ciyaartooga flopka ay Arsenal soo qaadatay ee lagu magacaabo Wolfred Saha ayaan kooxda gool badan u dhalin. No, waa ninka liirado Bebe ayaan gool badan kooxda u dhalin. Kani 6 gool buu dhaliyay Arsenal 2 kulan uu ciyaaray. Una Emery wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan soo qaato Saha, ilaa isaga garanaya Premier League nin aan rabi buu ahaa, laakiin kooxdu ugu qasabtay buu leeyahay inaan ninka ka aanu qaadano. Marka wuxuu leeyahay Saha waa nin ciyaanu naqaano, waa nin ciyaaro badan go'aamiyay, waa nin muhiim u ah Premier League oo garanaya. Runtii anigu waxaan rabaa inaan leeyahay Saha, laakiin kooxdu ayaa diida buu leeyahay go'aankayga bedeshay oo qaadatay buu leeyahay ninka la yiraahdo Pepe. Marka Unai Emery wuxuu sheegay inaanu rabin inuu qaato Pepe oo 20 milyan Arsenal ka soo bixisay, wuxuu yiraahdo waxaan damacsanaa inaan qaato ninka lagu magacaabo Wolfred Saha. Walaal jooxa beryaha Messi xaaskiisa waray wadaan shalay, waxaan arkay iyagoo dhunkash isku jiidaya anigu waan yaabay. Marka waxaan oranayaa Messi beryaha kabka lagu gashanaya, waxaan arkay Messi xaaskiisa dhunkasho banaan ku sameynaya, wareedu waa amoreynaya man residi Cristiano, xitaa xaaskiisa beryahan Georgina ay haysaayo xaaska Messi Antonuska ayaa la arkay bartiidii inay soo rigtay iyagoo jiimka garaacaysa oo aad isu diyaarinaysa. Waxay leedahay ma kaliya ma mid Ronaldo qabo baa jiimka garanaysa, war anagu buu ka jiimka garaacayna. Baryaan cidu way sahayaan, labada oday ay sahay jiray, labadii dumarna way sahayaan. Marka Georgina ayaa gabadha liraado miis uu qabo Ruska ayaa bartiida soo gelisay sawir iyadoo jiimka ciyaaraysa. Kolay waxa leeyahay kolay Ronaldo xaaskiisa miyay arkaysa leeyahayo, ma iyadu kaliya baa jiimku ciyaari karta.
way ciyaaraha sidoo kale waxa ka mid ah City ciyaartoogeeda Sane Sterling iibisay doonaysa Bayern Munich baa ka mid ah kooxaha ciyaartoogan doonaya waxa kale oo jira gumisan caawiye ciyaaraha Chelsea waxa la sheegay inay doonaysa ciyaartooga wali Martinez Bayern Munich kale dane qaadato maadaama Inter ay tartanka soo gashay waliba wararku waxay leeyihiin Lampard Isman u dhiibino Martinez uu ku dagaalami doona Anthony Conte baa raba inuu Martinez qaato Lautaro Martinez Darren Martinez inuu qaato doonayaa uu Lautaro Martinez ku bedesho marka wararka ugu dambeeyay xataa waxaan arkayaa caawa ay qorayaan wargeyska sport uu qoray waxaan arkayaa in Inter Milan ay ku dhawdahay qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo Darren Martinez iyagoo raba inuu ku bedeshaan booska Lautaro inuu ku bedeshaan marka Darren ay qaadanayaan Lautaro ku bedelnayaan booskiisa wali waxay ayuu wararku sheegayaan Barcelona in ay haddi iyo Inter ku dhawayeen isdhaafsadaan la ciyaartooy uu ku jiro Lautaro oo Lautaro wuxuu ku dhawyahay in la siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona Interna wuxuu ku dhawdeen inay qaadato mid Nelson Semedo ama Fidal ama Todibo ama Firpo ama Umtiti ama Elanya balse warar ayaa waxay leeyahay in Inter doonayso waxay qaad inay doonayso inay qaadan rabto ama waxay rabaan balay Inter inay qaadato Semedo ay doonayaan balse id kooxda tan uu ka dhisan todobaadada soo aadan ay ku dhawaaqi doonta ciyaartooga Barca ka qaadanayso marka ila hadda marka heshiiska Barcelona Inter uu dhaw yahay oo Lautaro Barcelona baa la siinaya Interna waxay doonaysaa in Darren Martinez ay beddel ka dhigato Chelsea isma dhiin baa luulay dagaalka ay ku jirtaayo oo Darren Martinez bay doonaysaa Inter waxay doonaysaa Darren inuu ku bedelato Lautaro Chelsea aad bay tartanka ugu jirtaa waxay leedahay isma dhiibi doono ilaa ay saacad ugu dambeysay waanu dagaalami doonaa Chelsea wuxuu leeyahay difaac ugu fiican dunida waxa weeyaan buri all time ninka la yiraahdo Sergio Ramos ya meel kale ha ka raadin buulay nin weyn ayaa nin weyn ixtiraami kara difaac weyn ayaa difaac weyn ixtiraami kara oo Chelsea nin difaac weyn ah taqaana wuxuu leeyahay Ramos wuxuu leeyahay waa difaac ugu fiican dunida uu leeyahay wuxuu la yaabay sidii uu Mohamed Salah ciyaarta ku saaray ciyaarii Champions League Mohamed Salah buu ciyaarta ka saaray kaliya 33 daqiiqo ciyaartiido mar isku ooysay wuxuu yiri wallahi jilaafa shaydaanin bay ahayd buu Ramos wuxuu ku sameeyay Salah buu leeyahay runtii uu leeyahay Ramos waa difaac ugu fiican buu leeyahay kubadda cagta waa nin ku dhalinaya oo ku weeraroobay uu leeyahay runtiina Ramos la aan buu leeyahay ciyaartooga Champions League ee waaweyn maanta laacibinta loo yaqaano sida Varane Carvajal Marcelo maanta waxay ahaan lahayn buur hadii Ramos aanu joogi lahayn sida ciyaalka iskuuleyda bay ahaan lahayn buur wax kale ka dhigay uu leeyahay waa Ramos ya wax kale ka dhigay waa Ramos buu leeyahay runtii xataa waxaan sharad ku galay lahaa buuri habeenkii Real Madrid la reebay Ajax ay reebaysay Ramos oo joogi lahaa inaan Madrid laga dhalayn 3 gool buuri sharad baan ku galay lahaa wariyaha Chelsea oo ugu cimamadu ku tuuriyay Ramos wuxuu leeyahay ninkaas oo wax kale u leeyahay cimamadiisu ninkaasu lama haysan karo ugu dambeyntiina wali ma dhamaan dhacdadii dhacday 2006-2007 ee Champions League markii garsoore Dennis Aitken uu dhexdhexaadiyay kun u dhaxeeyay Barcelona iyo Paris Germany waxa sayab lahayd Paris Germany oo ku soo badisay 4 ebar ayaa lugta labaad looga badiyay 6 gool iyo gool wax yaab lay noqotay macquul ma wax say ku dhici kartaa waa la yaabiga waxa ka dhacay kambagii ugu weynaa kamal daariga ka dhacay niman dhan 4 ku soo badi aa 6 hal lagu garaacay habeenka waxa lay dhacdaas waxa ay bishii ka dooday garsoore ciyaartaas ayaa waxa la sheegay inuu u weexday Barcelona isagoo rigoore qiyaano u dhigay Suarez waana goolkii shanaad Barca waxa siiyay ee natiijada u yeelay ilaa Neymar ilaa Roberto Kiki kala ka dhaliyo waxa lay ilaa hadda UEFA ma isan cafin garsoore Dennis Aitken ya UEFA waxay aaminsan tahay garsooraas inuu ku guuldareystay dhexdhexaadinta kulankii Barcelona iyo Paris Germany oo qalad badan uu galay wali waxay warar ku leeyihiin garsooraas UEFA way ganaaxday ilaa haddana ciqaab kale bay marsiinaysaa baa leeyahay markii ilaa hadda waxa la UEFA ma aysan cafin garsoore Dennis Aitken waxaan sheegayaan ay ku eedeenayaan inaanu garsooraha sidii la rabay ciyaarta u bandhigeed yani u bandhigo bandhig fiican uu ka sameeyo uu awood baa la yiraahdo yani uu ku guuldareystay inuu ciyaarta si fiican u garsooro markii la hadda ganaax kale u dhinbaa leeyahay warkii ka intan ku arkay ninka hadda laga hadlayo ay tikin kan galabta lama arkay ay kan galabta ciyaarta Borussia dhexdhexaadin ee wabanikaan ha warriku Jarmal weeyaan ninkan galabta dhexdhexaadin ee Borussia Dortmund weeyaan ninka kan ciyaarta Dortmund dhexdhexaadin ee ciyaaraha conference dib lagu soo laabtayo markii uu weli maanu caafin baan u leeyahay garsoorahan khaladaadku ku sameeyay ciyaarta ah way ciyaari waa nagay tanabad galiyo